مرحون عبد الناصر موسى دهبلة وقعانك حق درن الدشي إلهي مركوال هون حريستو وحن تعسيدين يا قويس كيسي أبيه ونغتشوغة حاس كيسي هو يدي إهل كيسي دمان شغاله سي تدكي لن ولا دمان تيوح الله يسمر يا الله نغسيو وحن تعسيدين دمان قرنك السومالي لان مرحوم كاسمان تقوحو شهيدي قد يدى سومالي لان النظام كان لغو مامول أيها ووينكا هودا إنا قد حيسا إنا كيد دالك سوماليا إلهي نحرستي شنادا هكا ورابيا قعانك حق درين بعد شيء أبيه هو يدي إهلدي سي حاسكي سي إنا إلهي سمرية إيمان هكا سيو إنا الله وإنا راجعون إنا الله وإنا راجعون كل نفس داغة الموت ارتوالا ودمانيا وتاسوا قصب لكن عبد الناصر موسى سود انتي ايان قصب هين وح لقى حشوض اهين وحان الهي كبالي انو تشاندي الهي كورابيو به امتكي غير كيسي انك سمري انك سيو حيدي شيقيا ميشي تشوغان وميشي التغانين بريق محمد سياد برنعي داتكي داروتكها يهري الحمرك lagu gumaaday ba way tan kale joogay moodiyada Soomaalida joogana war Soomaalida ma joogtaane iska soo bax oo ka soo baxay ugu dhaxsaamay soo bax noolaba u dhimanaya laakiin waxa geeri labaada sidoo u dhintay Allahu naxariiste marxuum Cabdi Naasir oo maanta geeri sa joogna sidoo u dhintay ba geeri labaadii naxdin leh marka hore Ilaahay waxaan halka u nimid ergaan haye isagoo dunida ka tagiyay ha loo duceeyo oo ha loo faatixeyo oo qalbiga ha loogu duceeyo maantana waa 15kii shabcaane in Ilaahay qabriga u nuuro Soomaaliya wali waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga Soomaaliya iyo Soomaaliland isku jira ma garanayaa ba in yar baan ku garanaynaa dadku waxba isku darsadaan way ku kala baxaan bay ugu heshiiyaan kuma heshiinayn le dadkan aad leenaysiin iyo kuwa imika aad moogtahay beeta ku xidheen si aad qadiyadda u khaarijisiin waxa weyn dee waa khalad halkan maanta waxaan u joognaa geerida aaskii geerida Cabdi Naasir Muuse Dahabe oo ah aqooniyahan ahaa aqooniyahan u dhintay qadiyadda Soomaaliland ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysano inaga iyo Soomaaliland waa mujaahid ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horeysa naxariisii jannaha siiyo gacanka haq dareen baa dishay nu nafsin daa'iqat almawt halkan waxaynu taaganahay sida horeba loogu sheegay geerida marxuum Cabdi Naasir Muuse ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka haq dareen ku dhinto kuu shaqeynayay ee wuxuu faa'iideynayay qadiyadu u dhintana ay tahay qadiyada Soomaaliland doodi ahayd hawada inaan la siyaasadeena laynoo xaqiijiyay inuu ku dhintay si fooxuna loo dilay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsi da'iqatu almaut halkan maanta waxaan u joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdi Naasir Muuse Haaji Cabdi Xadi oo halkan maanta aynu ku aasayno Cabdi Naasir kama bixin qoys kama bixin qud laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Naasir waa dhalinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh Cabdi Naasir waxaan leeyahay biidmillaahi tacaala wuxuu geli doonaa janooyinkiisa janooyinka jannatul a'la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan maanta halkan isugu nimid aaskii marxuum Cabdi Naasir oo si xun oo fool xun oo barnaamijada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho mana aha markii ugu horeysay Muqdisho qof sida fool xun loogu dilay waxay noogeen 45kii qof ee gurigooda saq dhexe lagala baxay ee xeebta jasiire la geeyay waxay noognahay marxuumka kale ee isaguna habeenkii ku xigay aynu ducaynayno marxuuminta sida xun loo dilay waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland meelay joogtaba
وحن لا يا حي عبد الناصر واحد الشيء عنك خضران إلى هنا وحن وقبرنا إني لا هيك نذي جيو حمركم عصبة أما مجال هذا مقدشكم عصبة وح لقنا له هيد إن قف بلا أذن أو إنه صنطة لا راح يريدل كيسو إن أهم السياسي أو دعان أما تد مسؤولين سراء إسبيتال كدو كلينيك وحاو كميدي هاي إسبيتال هذا الضبيبا حانونا دا كودعا هاوينكا أذي إجيدا إسبيتال كو بحيا وحا كميدا داوينتا ديعسكا داوينتا دالملاعانتا داوينتا إنفكشنكا داوينتا عادا وريركا سيدو كلا إسبيتال كو وحاو قبتا باريتانا دا هرمونو دا داوينتا بروبيوتكا يقلي مدو دا داوينتا كادي بحثتكا سعشادا خويا دا أوركلا يدو لالا تالينا يو لالا داوين يو إسبيتال كا وحا كهول غشادي تورايسا قامر تاوانا أحمد أو كوتا غاسوستاي عدرادا هاوينكا يقالي مدو دا إسبيتال كا وحا ولي يهاي كمبيوتر كا وركو جرتا يدو لالا سعونا يو إلمها علاشو كجرا عافي بادكو دا هموغان داو كلينيك